waxaa muqdisho lagu soo xiray shir muddooyinkan u socday wasaaradda tamarta iyo qaraadka biyaha xukuumadda soomaaliya kuwa dowlad goboleedyada iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay ee bixiya adeega korontada ahmiyadda shirkan ayaa ahaa diyaarinta hindisa sharciyaadka korontada dalka iyadoo dood kulul ay ka yeesheen dhinacyada shirka muddo dheer buu socday wasaaradda waday iyo tiimka looyarada baa waday waay soo gebagabeeyeen annagana waa nagala tashadeen bareefa sectorkana way kala tashadeen wasiirka biyaha iyo tamarta hirshabeelle saalax maxamed xasan ayaa sheegay ra'yi aroorin kadib in lagu guuleystay diyaarinta sharcigan baarlamaanka soomaaliyana uu ka codsaday in si dhaqsi ah ay u meelmariyaan waa soo dhirindhirinay waana isla wada dhirindhirinay waana isla wada garanay hal meel ku wada shubno waxaan malaynayaa inaan ku wada qanacsannahay kulley ra'yiyaashan la isku soo ururiyay hadday tahay dowladda hadday tahay private inaan isku wada keennay oo ra'yigeena hal meel aan ka wada dhignay waa ku faraxsanahay marka kulley waxaan rajeynayna hadii ilaahi taala insha allahu tacala inuu dhaqan galo la geeyey baarlamaanka kadibna loo hoggaansamo sharciga sidii loogu dhaqmi lahaa wasiirka tamarta iyo khayraadka biyaha xukuumadda soomaaliya marwo fawsiya sheekh maxamed oo ugu dambeyn soo xirtay shirka ayaa tiri wasaaradda tamarta iyo biyaha farxad aada u weynoo noo tahay sharcigiiaan soo gabagabeynay sanad gudaheedaana ku dhammaynay taasna waa mahad ilaahaan ka helnay waxaan rajaynaynaa kollaybo xukuumadda inaan geyn doonno kadibna baarlamaanka ilaahaan rajaynaya inuu noo fuudeeyo insha allaah maanta waa gunaanudnay guulaan ka gaarnay waana ansixinay annagoo raalli isaga ah soomaaliya oo dhan sharcigaana waa soomaaliya oo dhan dhulka soomaaliya dhulka jamhuuriyadda federaalka dhan uu quseeyaa cabdiraxmaan xaaji saciid timacadde raadiyaha iyo telefishinka city magaalada muqdisho